السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم وكل عام وانتم بخير ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. وحان حدا تشوغا سعد وحوي والله بركي بعد الظهر مالتوا تضواء بشي لحال الجر لو كن يسدد يتوان. وحان ادوب يا فيديو غن لبا ريموت لبدا ريموت ورنتي آلان قادي وروح العادو لين أن هدبو هي تشوغا مركاز حكاية دادو. وحان مرنا ويتو داوانا يي فيديو وصودو بين نيكا اللي راهدو نحن نبو ما غانا وحوا لما نوغانا حار ملي اللي نوغانا ولا عادو ريسان نوغانا اني ما شرف لهين وان رمضان انا كنت مباب دي وابا يسكي موكتا لكن دي اني ما نأصل لهين وان شرف لهين وان ضد نما لهين وان نولش كدعا يوردن تي ولكن دي ضد ما موكتا هي حار ملي اللي كو كاقر لغا يعني نقف بنا آدم اي هاي ninka taariikh xurriin jiro malayn maayo Soomaali dawladdi kaan kala dayo xukaa dhamaan isaga iyo daarood iyo hawi oo isla garanayna shaqo nin rag qabta tagu liitay oo ka shaqaysan jiray oo de waad garanaysaa nin hablooda ka ganacsan jiray buu ahaa taa waa isla garay salaadintiisa qa sheegtay madaxdiisa qa sheegtay asanan ba sheegtay siilan ya sheegay musabbihi ba sheegay إذا شيغين ما جرت درغي وش غين جيره دارودنا ولي ونولي عمر فشيد قاد كان مغرسا اولا مغرسا سما فلكا اوو سمين جيري و هو مانتا دوباي فيديو نعيب كبوخو افلاغاد كبوخدو شرف در كبوخدو برور ايو بلانبل ايو برور ديق ايو تولاي أي دوبي يسوع إسلبل بيرل حاوسو أم ماذا كله؟ وأنا إيش قبل إيش كلهاي؟ سدوك تيم بنيكاس ما أنت سوق كهاد لي دجال كتكرك هذه يقرر وأنا يا ترك اللي لا ما تشرتن أو كده جاينا شيء يهين شغو عاد مدين وما دغن هي اما ولا هي نوالنا فريد لا تجري لكن نوالنا دغلا فيصل باي غو هريا ما تشرتين ما تشرتين ما تشرتين ما تشرتين بك غدت هذا هو وحوي لو هديو قال لك ودلي ميانا دغين ما تشرتين يا دول بانتين يا ولالي ميانا دغين انا ابو ودا دلي ميانا دوغين ابترسي ماذا حتى عدي الله ايغو مقرنسا سيدا يوكالا هو سيسو انان حتى هارتي ايو ينوك عيدا قلت كسو تشيد داري اسكو ميل باهين او هادو قاد دود سرط هاي يعني الله اسكا ما هادلو نيكا رقي وينو حنكو قياس قاتا موكتاي وحبا وحبا وحلو ديقا لا اسكا ما هادلو سيدا ايغا لما عيو مركا وحاوي انو مكا سنساقو عانين ايه دقال كيتو كرق او الا بيبا inaan annagoo dhulbaatii dagaalka ku jirnaano furid hore ku jirno mal walba wax dhimanayaan inayna yihiin kuwan hadda ku dhintaan dhulka ilay oo sida aad isaa qoodan dhulka oo dhan u sheegaysan idinku isaa qoo u dhigma daarood hadda ka aad dhulka oo wada sheegaysan idinaan iskala qaybinay maxaad ugu diidaysaa ninka ma jirtay dhulka si ma do dhulka walaalkii ay ku wada dhasheen weeyaan oo ku dagaalamo marka waa nuqsaanta debesha ii door ay garaysa ilaahay ilaahay ku manaystay weey waa iska xayawaanimo waa caalwa waa mar boosan doonaan ugu weey ayaa afkiisa maanta wuxuu ka lahaa ninki lee gara jaamac gara ismaaciil waa garaad wanaagsan ha noolaado ay jiro waa nin wanaagsan nabadda ka shaqeynaya oo ka laakiin kuwa kale buu yidhi garaadada kale iyo caqaasha kale bal haddeegina gubeedkeena gubeed ku dhalay siduu hadlayo annagu salaadiintooda waxba kama sheegno cuqaashooda waxba kama sheegno inaanu ka nasabsannahay yibirkan yibir ku dhalay cidiyaan la garanay iyo wuxuu ka soo jeedaba ayuu wuxuu ku leeyahay kuwa kale xunxuna meelaha soo tagay ceebaan udeera soo qaataan ama garbasaarta naagtooda ay halkan soo saartaan bay meelaha ka nacnacleeyaan war maanugu ma cisin baan ku sheegi karaa inuu sito googaradii naagtiisa ama malkhabadii naagtiisa war anigu dee mayhi yibir may yibir yaanan meel kaga dheere anigu mayhi dee waxaan dhaqan lahayn oo doofaar uray
waynan gumeed aan sharaf lahayn oon dhaqan lahayn oon dadnimo lahayn soomaali iyo xeerkay lahayn jirtay iyo gobonimada aan meel laba kasoo gelin meel laba fadhiisan karo. Boqol ceebood bay leeyihiin ismadiinu haddaanu doonayna inaanu soo fagno ood idinku ku cayayseen ismadiina anagu kuma gafna ismada lakuwayaga walakuwin googaradna iyo marhabadaad sheegaysa iyo garbasaarta fodadaad sheegaysaad leedahay halkii soo saarteen de waa adiyo garaadkaa weeye anagu ma qaadanno abiyeysar uma lihin dhaqan uma lihin ma garanaysa howlaha ninka iyo naagta lagu kala shabee la kala garan waaga waad garanaysaa cidda hidda iyo dhaqan u leh waad garanaysaa ciddii ingiriisku iskuul fiiga ka wada bixin jiray wiilasha yareer iyo wuxuu ka yeeli jiray ee hadda idinku jiraan madaxda idin yihiin si fiican baynu wada garanayna marka waxa weeye de waa adiyo nasabnimada afka maalin walba aad ku hadasho af ummadda sii kala fogeeya oo xumaan dhaliya oo nacayb dhaliya waa kii aad adigu lahayd sagaashameeyadii dhulbahanta waa dhibic ceel ku dhacday oo khada maxay dhibic ceel ka bedelaysaa anagu isaaq baanunaa waxba waa ka badanna oosaanu doonaan ka yeelayna waa ninkaagii lahaa dhulbahanta iyo warsangeli sandullay ku tahay somalilan oo sandullay ku toocidi waxba ka weydiin mayso maantana ninkaaga ii baxeer la xawsanaya eele waa dadkayagii waa dhulkayagii annaga yihiin waa adiga ninka raggii wuxuu ku hadlaa iyo ku adkaystaa maaha inaad gabbaldaye noqoto marba dhinacay kaaga timaado wey dhinac kale aad isu rabto waa taas waa taa ta labaad nimankeen hawiyaad beer la xawsanayso soo maaha nimankii 27 sannadood baad cayaysay wiilka hawiya xamar ku dhasha waxaa iga sokeeya wiilka maxaa sawa ku dhashay iga xiga anagu soomaali manin anagu xabashi baanu nahay anagu dooni mayna soomaali weyn iyo qurunkan iyo wixiinan iyo khashaabiirkan hawiyuhu caqli ma leh dameerkii la caqliyeen xasan culusow iyo aabihii iyo adaradii iyo reerkoodao dhan dekedda xamar bay ka xamaali jireen war ninka xamaala waa shaqaystaa laakiin ninkay doorka hergeysa jooga waa baryaa waa shaxaad buu weligiiba ku noolaa iidhib waxaan ku qayilo marka ninka dameerka ku shaqaysanaya iyo ninka wax ku xamaalaya waxa weeye waa nin shaqaysta weeye waa nin xooggiisa maalaya markaa taana dee ceeb ugama dhigi kartid waa mida adiga ku dheeriyey soomaad garan waa qoladii shalay toole markii laga soo qaaday yeman ee inkaarta iyo masiibada yeman intii ka dhacday maraakiibta lagu soo raray dekedda berbere ee ugu dhow soomaaliya la keenay aa tiri ka soo degi maysaan hawiye iyo digil iyo milifl iyo wixii koonfur ka yimid oo dhan oo soo degay ninkaaga oromada iyo xabashiga soo deg yemaniga soo deg war miyaanay markaa irir somaale kula ahayn irir somaalahan ma marka aad doonto ayaad isticmaashaa ma kaad credit card meel ku yaallo markaad doonato aad xoqataaba inta kalena aad meel ku ridataa maxaad ugu calacalaysaa farmaaja sidan yidhi farmaaja adigu wax ku siiyey $1 million buu ku siiyey aanad xaq u lahayn aad leedahay soomaalina waa lacagta lagu soo qaatay oo haddii lagu soo qaatay adiguma soomaali baa tahay sodigii ma yidhi soomaali war adigu ma dhilaataa dhilada marba xilligii joogto ma garaysaa ilaahay yaqaan sultaad adigu iyo reerkiinu aad ku tooqayseen soomaali maniino waanu ka goonay maxaad u sheeganaysaa haddaad u leedahay de lacagta soomaali baa la soo siiyey de but you not fucking include somalis you already waa adigii diiday you denounce somalismkaagii waa adigii qashinka ku turi yidhi maniin anagu dad gaaraanu nahay dad ka duwan baanu nahay maxaad maanta markaa marba ma la jiifiyaa bannaanba ma la toosiyaa bannaanba dadka aad la hadlaysa ee kula joogay doorkee meeshan meelbaastan lagu daroogadu taalle hargeysa dadkoo dhani gidigadoodu mukhadarka iyo inaanay waxba kala garanayn oo kelmaddiisa cad ka hor uu ku yidhi aan garanayn waxay ahaydo mid ka duwan mar walba odhanaya miyaanay innaba wax caaqlili aanay ku jirin oo aanay ku qaban karin oo aanay ku odhanayn war dee waad kala hadlaysaa ee u kala kaadi waay way soomaalinimo sutad meel iska taagteen ma maxaad haddana waa maxay sidan iyo dawarsigan iyo marka aad liidataan inaad soo cabaadaan oo tolaay baad maumul baad tihin ilow shadhaweyndana sowtin cajaladii aanu ku hayno youtube dumarkii oo baryootamaya lawar soomaali baanu nahay war walaalihiinana dhulkayga maxaa nagaugu diidaya ood oromada iyo xabashiga iyo yemaniga uga dejinaysaan aad ugu jawaabayseen maya iska tagay idinku waddanka waxba kuma liidiin waddan kalaad leedihiin maxaad hadda markaa hawiye ugu calanka ugu tuuraysaa tolaay hawiyow
tolay erirow tolay diray nimanka jooga konfuray tolay digil iyo midaf low war waxaas oo dhan waxbay suma tiin ana ka xigo nin dhul maanta Soomaaliya ana ka xigo dhulka u dagaalamay ingiriis kula dagaalamay oo ka saaray jihad fi sabilillah min qoyi la konfurinta ba meedkaygii baa yaala ooyasha iyo dhiggood iyo dacankoodii baa yaala adiga awooga xag u yaala bal ii sheeg awooga xag u yaala shaqadeed xamar ka haysay baa ooyashaana hargeysay iyo qoyi ka hayeen oo ingiriiska u hayeen marka runta lagu sheego marka waxaan asal iyo ab iyo jinsi iyo sinji midnaba lahayn baa tahay sinjidaan iyo sinjidaan ku dhalay asluub iyo edab yeelo oo dhakhtarada u tag waad waalan tahay skisofrenik baa tahay haddaanad bipolar baa hayne orodo dhakhtarada u tag afkaaga iyo futadaada iyo sankaaga iyo dhagaagu midna way isuma maqlaan mid walba waxbaa ka socda gaara aka yaala ku daaf dhintay baa tahay uray oo ninkii naagtiis shaay toola lahaa naagtaydu Soomaaliland maahe waa barawali reer koonfureed oo annaga maaha hadda sidee markaa koonfur aad uga dalbataa wax tii aad qabtay aad la seexanaysa carurta ka dhashay baad ku sheegaysaa inay ajnabiyad ahayd nadayol nadal ku dhalay aan xusuusan wuxuu shalay ku hadlay handicapka maskaxdaad curyaan ka tahay oo caqligaad curyaan ka tahay oo dadnimadaad curyaan ka tahay oo nasabnimadaad curyaan ka tahay garan maayo waxa kuwan maalin walba ku soo horistaagayaal ka dhimanaya midda labaad siyaasadiinna xuneed qashinka iyo doorka aan idinla adiyada waxa ka socda aydinaa noqon war waxaa tahay nin mucaarada tahay haddana har iyo habeen afka madaxweynaha ku hadlaysaa what's your position maad kulmiyeyskaga biirtid oo tilada xubnigaygu iyo kulmiyo waa isku mid adigii baa meel walba representative waa oo matalaye waa maxay kaalinta iyo doorka aad ku leedahay dowladda jirta haykalkeeda iyo dhismaheedu waa isnee nidaamka aad ku socotaan waa kee ila mucaaradkii iyo muxaafidkii la kala garan waayey kii dadka daafici lahaa baa tahay ee muuse bixi qaladkiisa hadhyaabay sheegayey laakiin hadda isagii laftiisii baad fataal u tahay sida daaroodka ugu ahaan jirtay marka you're a piece of garbage hadal in lagugu khasaareeyo waa nasindaro dhulbaanta la hadlaya warriyo waa ma fataalkaasa doonaysaan inaad la dhaqantaan maalin walba idin ab iyo isracaayaya salaadiintiinnii iyo boqoradiinnii iyo garaadadiinnii iyo cuqaashiinnii caayaya ee ku sheegaya nin waliba malkhabadii naagtiisa ayuu garabka soo saartaa markaasuu meelaha ka nacnacleeya garajaamacna waa nin wanaagsan oo nabadda ka shaqaynaya garajaamac hadduu wanaagsan yahay annagu noo wanaagsan yahay hadduu xun yahayna annagu noo xun yahay halka uu maanta taagan yahay raalli kama nino dan dhulbahantan ah ma garata dan aad leedahay markaad isaga ka ursatay baad ammaanaysaa wallaahi inaanad ammaanteen iyo billaahi iyo tallaahi aanad credit rowligu ahayn oo hayseen ma garata waxa weeye nimanka aad caayayso waa nimanka talada noo haya nimanka dhulbahantay ama kugu soo celin lahaa ama kaa kaxayn lahaa weeye nimanka aad ka hadlaysaa haddaad cilmi iyo caqli leedaad wax kala garanayso inuu wax kala garanayso aflagaadada ayaad ka dhowri lahayd mudanka reeraha halka ay ku hirtaan inaad ka abaarto waa adigoo iyagoo dhan wada abaaray siyaasi ma tihid aqoon cilmi iyo mid maadiiyo mid diinay midna ma lihid salaad baan tukadaa baa tilaada halka intaad muran iyo balaayo ku daafad marsato war nin tukadoo ilaahay yaqaanaa sidaa uma hadlo afkiisuu dhowraa qowlkiisuu dhowraa oo actionkiisuu dhowraa oo ilaahay uu mar walba xusuusnaadaa kelmaddan deelqaafkaad maalin walba ku hadlayso miyaanaad ogeyna in duruubta oo duruub lagaaga qorayo hadalkan aanad u meelday inaad iska tuurayso ilaahay kuma barakeeyo adiga iyo halkaad ka soo jeedaba saalla idin barakeyn maayo dagaalkana wallaahi inaanu istaagay iyo billaahi istaagay iyo tallaahi istaagay wiilkaaga laangaabka ida galow wallaahi inaanu istaagay iyo billaahi iyo tallaahi wanagaa kuu dhaartay haddaad nasabtahay de maalin walbaas sida ayga halkaa kamaad caytanteen yacni afkaad ku hadashay xitaa dumarka kaanshado nin goobo ragga iska dhaafo intaa markaan ka gudbo waxaan usoo gudbayaa dhulbaanta dhulbaanta waad maqlaysaan waa halkii idinku sarraysay ba aflagaadada intaa laga gaadhaysaa oo lagu sheegayaa inay sitaan dharkii dumarkooda yacni ragganimadii baan xitaa lagu ogolayn garaadadaadii iyo cuqaashaadii baa laleeyahay waxay sitaan walqabadii iyo cabaayadii iyo naagii dareyskoodii dhegaysta cajaladiisa ayay ku jirtaa si aan u dhegaysta marka haddii aad gunimada qaadanaysaan sida raggii qaarkii ay ogolaadeen durba
dowadinka meel idin taalla laakiin karaamadiina haddaad jeceshanaysaan de hadalkaa faysal baa wax idinku filan hadalkaa faysal baa wax idinku filan intaa wax kaloon idinku dari karo anu garan maayo anu garan maayo ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad si wacan u dhegaysataan videogan hadda uu ka hadlayo waayo karaamadiinnii iyo wuxuu idin lahaane haba yaraatee ma jirto kuwan kale iyo doorkana waxaan leeyahay war af xumo horaan loo yidhi colaadna wax kaagama tarto nabadna way kaa kaxaysaa 72 sannadood baad halkaa caytamaysay oodna soo cayayseen oo hadalba hadalku ka liiteen nuqsaanta ah ee laga yaqiiqsoon jiray ayaad xaggayaga usoo tuuraysee markaa ilmaada reeyaaba dee waanu ka daallay xaarkiinnii iyo ijaafadii iyo nijaasteed xaggayaga usoo tuuraysee meel uma hayno dulqaadkayaga wuu dhaafay xuduudkiisii dagaal waxaan ahayn oo hadda inoo dhexeeya wallaahi inaanu jirin iyo billaahi tallaahi sidaa ay iclaamiyeen garaadadaydii iyo madax dhaqameedyadaydii iyo siyaasiyiintaydii ayaa wallaahi naga wada go-an noo ballana waxba ma jeerteen iyo farjimajiga ayaan laguma maraysan furmaajiga ma jeerteen inooma iman jirin markaynu iyo door iyo dhulbaantiin soo horfadhiyi jirnay ilaa imikana sidii baad ogeshiino dhulbaantii waa wuxuu idinla muuqday libaax weyn oo bala ah oo masiibo ah marka waa inaad magacyo kale u samaysaan annagaa isku filan 50,000 oo wiil baan idiin hayaa hubna waan haystaa wixii iga dhammaadana idinbay la dibad dad ka soo qaadataane dee tolkay baan ka soo qaadanaya marka de ha igu cahayna oo ummadaha kale faraha ka qaada oo farmaajo hadduu cid wax siiyey idinku $1,000,000 idin siiyey dhulbahasa weli waxba muu soo diray weliba aanu annagu dhallay skeyl lowa maraxaan iyo waxa maryan xasan barra dhashay oo eedaday waa eedadii wey soo maydaan garan marka farmaajo hadduu cid wax siinaya inuu annaga noo soo diraaba ahay abaaraana soo gaadhay dhibaatooyin badan baana soo gaadhay colaadii aad dhulkayaga ka kiciseen oo dhammaan dhintaalla dhibkii iyo meydkii iyo dhaawacii wax walbaa noo yaalla annaga inuu noo soo diraaba ahay marka annagu waxaan u haysanaaba in farmaajo idinka idin dhexday farmaajo iyo dowladda soomaaliya inay idinka idin axatay nimankiini gooni gooshadka doonayey ee cadowga dhulka keenayey ee lahaa annagu israa'iil baanu marnahay ee lahaa mar xabashi baanu walaalnahay ee ajanabiga iska dhigayey ee cid walbo qofkii soomaali ku abtirsaday lolcolka ahaa inuu idinka idin raaxday oo idinka xoolo idin siiyey ayaanu aragnaa intaasaan kaga baxaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waad mahadsantihiin